hal sana ayaa maanta laga joogaa markii la dhaariyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya iyadoo guddigii doorashooyinka heer federaal ee xilliga magaalada muqdisho afar iyo tobankii bishii abriil sanadkii tegee labaatan laba iyo labaatan ku dhaariyeen xildhibaanada baarlamaanka koo iyo tobanaad ee soomaaliya ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda dhaarinta labada aqal ee baarlamaanka kow iyo tobanaad ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya taasi oo ka dhacday teendhada afisioni ee muqdisho dhaarinta kadib labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ayaa durbadiiba doortay ku simay guddoomiye iyada oo loo kala doortay gudoonkaasi labada mudane ee ugu da-da weyn marka loo eego labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya lix iyo labaatankii abriil sanadkii tegey labaatan laba iyo labaatan sanatarada aqalka sare ayaa doortay shir guddoonka golaha iyada oo guddoomiyaha golaha loo doortay senatar cabdi xaashi cabdilaahi mar kale isagoona ka adkaaday laba musharax oo xilka kula tartamaysay sanatar cabdi xaashi cabdilaahi ayaa ku guulaystay wareegii hore ee tartanka isaga oo helay codad gaaraya sideed iyo labaatan cod waxa uuna ka guulaystay sanatar dubbe iyo sidoo kale sanatar saalax axmed jaamac oo hadda ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha ayaa loo doortay sanatar cali shacbaan ibraahim isaga oo wareeggii labaad ka guuleystay sanatar cabdixakiin macalin axmed halka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha loo doortay senatar cabdilahi cali timicade isagoo wareeggii ugu dambeeyay doorashada uga adkaaday cabdilahi sheekh cali ismaaciil fartaag oo helay codad gaaraya saddex iyo labaatan cod maalin un kadib xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka ayaa toddoba iyo labaatankii bishii abril labaatan laba iyo labaatan afayeenka golaha shacabka u doortay sheekh aadan maxamed nuur madoobe oo helay codad gaaraya boqol saddex iyo lixdan cod waxa uuna ka adkaaday xildhibaan xasan cabdinuur oo ahaa wasiirkii tabarta iyo kheyraadka biyaha maalin un kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya u doortay xildhibaan sacdiyi yaasiin xaaji samatar waxaana ay noqotay haweeneedii ugu e horeysay ee xilkaasi loo doortay tan iyo markii dhidibada loo taagay dowladnimada soomaaliya isla maalinta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka u doortay xildhibaan cabdilaahi cumar abshiro shan io tobankii bishii mey labaatan laba io labaatan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa madaxweynaha tobanaad ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya u doortay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana uu noqday madaxweynaha keliya ee xilkaasi qabta laba mudaxireed kadib doorasho adag oo lasla gaaray wareegga saddexaad isagoona ka guuleystay madaxweynihii xilka kala wareegay sanadkii labaatan todoba toban maxamed cabdulahi farmaajo jn golaha shacabka baarlamaanka ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey rayisul wasaare xamse cabdibarre marka oo markaa ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ka gadaal markii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu magacaabay shan iyo tobankii bishii juun toddobadii agast sanadkii labaatan laba iyo labaatan mudanayaasha golaha shacabka ayaa ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ee uu soo magacaabay raiisal wasaare xamse cabdibarre tan iyo markii la dhaariyey kadib xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ayaa la horgeeyey ku dhowaad laba iyo toban hindi sharciyeed iyo miisaaniyadda dowladda sannadka labaatan saddex iy labaatanka oo ay u gudbisay xukuumadda raiisul wasaare xamsi cabdibarre kuwaas oo dhammaanba labada gole ee baarlamaanka ay ansixiyeen ugu dambeynna qalinka uu ku dugay madaxweyne xasan sheekh maxamuud xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya hadda waxa ay ku maqan yihiin fasax waxaana lagu wadaa in dhammaadka bisha mey kala fadhiga saddexaad ee labada gole ee baarlamaanka uu furmo sida ay kol horeba sheegeen labada guddoon ee golaha baarlamaanka iyo aqalka sare ee soomaaliya cabduqaadir maxamed c b a magaalada muqdisho